نيو رأي الله هدي أنا وصل لابد أنت عن بوق دالي زرت أنا زير شبه الله عن آد يا آد يا آد يا إنه حنو إن شيء وأنا عن كحوم أنا رنتي ده استيت كنوا كهالي نور كنوا مناك ويالي لكن هذا ده ما ده وسير كي بطرالك أو كهالي واحد مدين مارتي عانا داتي دول لقبي نقطي ده أنا عقدة جونيا ما قبنا ده قال جونيا أنا ما قبنا لكن ده قفكم وقت هدي ماشي ماشي مناسب كهيد أنا ما قيس على دكان ده هو كبير يا مب مقرات مركا تاس هدي أنت سو جدبو واهدين علشان طبعا مدام ماشي حفلة وينو ميزان كاس اللي تهيو مدحتي قرن كأوس الرئيسي يجوك تين وحالة أنا لو بفكره مارتي وحالة صو وحلو صو بندقة وح عضو لبسو لصو لصو استفاف ترى هذا لكن كل إنسان غلط كم هذا ما ضو وحين مركا أن وجدلها هي نوارت واسك عبده واسك يرانيسه ولا وياها كليا بهير شبه لما هن بنتلان وياها هذا الشيء أو قيلدان أيك موجنيسي إن أرنتان يدون مدحويلها بنتنا سيد عبد الله داني مانتا أو كهلي إن جرو شيء إن دولة فدرالك إسكور كينيسو ضد وضد جن جوال كاسي مدق بل أرنتا مركان إجنو سيدا يدون أم وقتها dulani dowladda dhexe waxa dhaxyaalay oo ognahay sidii maartay ilaa iyo sidii markii dambe loo doortay iyo dowladda dhexe xataa qofkiisa doorkiisa hore qayb kamida dowladda dhexe ay isku salaameen marka inuu horumar kasto la sameeyo xataa inuu soo dhaweeyo inaa iska cad hadda calaashan waxaan wax maartay in iska yar hadii xataa wax kasto wanaag oo la qabto dowladda dhexe qabato ma soo dhaweeynaayo taa laga bana filayn inuu maartay bogaadiyo ama uu yiraahdo calaashan maartay in awl fiican la qabto taasina laga sugeen walaal way hay en markabkii shalay ayuu muqdisho ku soo xirtay en wiilina si rasmi ah shaqadiisa uma bilaabin oo qorshuhu uu ku jira hadana waxaa jira qeyladaan ku aadan arintan shidaal baarista ah marka aynu eegno iyadoo hadda wiil meel la gaarin hadana en isqabqabsigan iyo buun qaan bilaawday en sidee ayuu wax u socon karaan isleeda horta yaalo ninka la yiraahdo madaxweyne Xasan Sheekh en maalin weligiis aliis ayadoo laga daba qeylinayo laga daba buuqayo saaray tahay kaasay tahay kooyay tahay leeyahay ayuu hawshiisa wada jiray bareegna boos qaba jirin waana waxyaabaha horumarka dawladda ay ku talaabsatay oo maaratay ido siyaasiyiin badan oo mucaarada iyo kuwa kale maaratay wax kasto wanaag la sameeyo inay meel qalloocan ka fiiriyaan ilaahay dabeecadooda ka dhiga iyo taas iyadoo lagu daba buuqayo maaratay dhul uu gartay iyo mar la leeyahay maaratay lacag uu dhacay mar la leeyahay saaro uu yeelay mar la leeyahay wax adiga maalin kasta uu ceeb laga sheegayo haddana gabaal uma soo fiiriyo waa ilaahay dabeecadda uu siiyay iyo karti uu geliyay waxyaabaha uu hadda ku guuleysayna ka mid tahay marka waxaan is leeyahay tana bareeg uma qaba doono dabcan markii ay natiijada la gaarana cid walba ogaan doontaa xataa natiijada hadii la gaaro qolo wax ka sheegaysa lama way doona laakiin xasan shaqan tan bareeg u qabana ma umaleynaa walaal way hay raaligelinta dawladda ay bixisay hirshabeela sida ay ugu qanci kartaa isleeda wallahi aniga la yaan la marba hadii dawladdu raaligelin ka bixisay anagu waxaan tabanay oo aan dawo ah bulshada ma aragtay ahayeen wax ma aragtay kaliya anagu meel kul xirnaa ma aragtay aan si hoos u aragna maysanay wax waad wax baraa bulshada ay leeyahayeen hadii marka cidii gacanta ku soo ku haysay hawsha iska leheed oo wasaaradii waad roolka wasiirka ay ka hadleen oo ay qalab soo u dhacay tilmaameen oo anaguna aan ogaaneen aan calaashan wax inta ka hooseeyay ayse jirin dabcan taas waa looga qanciyaa dib male laakiin waxaan rabaa inaan fursadan ka faa'iideysanayna waxa jirta in hadda gobolka Hiiraan oo kale waxaad moodaa horta in markasta dhibaato ay ku soo laalaabtay xagga kala dambeynta iyo abniga oo isteedka u dhibaato badan ku qabo isteedka dhibaatoas oo ku qabo dadkii ka shaqeeyana dowladda dhexe ay xubno ka yihiin example hadda Cali Jeeto kale barasaabka gobolka u ahay xilka markii laga qaaday oo ninka la xilka loo magacaabay wuxuu yiri waxaan madaxweyne ka ahay maamul la yiraahdo Baraadid oo halkii Hiiraan State mana aqoonsan Hirshabeelle dambigaas markii uu galay oo uu qaladka sameeyay meeshii la rabay dawladda dhexe inay talaabo ka qaado waxaa lagu casuumay in maaratay madaxweynaha uu la taliyo uu noqdo dhinaca maleeshiyaadka iyo maaratay maxalliga macawsileeda kaaga barane xataa hadii la dhihi lahaay madaxweynuhu waa iska nabadoonay calaashan war wixii aad meesha ku soo xirxirtana kala dir adiguna meeshan joogo maaratay oo si uu loo macneeyay waxa ay ahaan lahayd
wixii sidii meeshii u yaala oo aan systemkii uu ka soo tagayo aan deegaayo meeshii ka dhisan yahay ayaa sidii dawladdu xil ku casuumtay dibaatada oo marka meeshii ku falkay ayaa ina hadda bulshada bilowday ee sheeg la roog laado oo wax mashruuc laga fulin laayo oo isbaarooyin maarto dadkii waraaqaha iyo jeedka la taagan yihiin marka horta waan jeclaan lahaa dawladda dhexe shirshabeelayada dhistay special xasan sheekh rool kiisoo raasada dhisay juhdi iyo waqti iyo maarad ku bixiyay iyada aad maaratay dhibaato uga taagan tahay dhilbada waasay inuu haddana jiritaankeeda ka shaqeeyo maaratay waxyaabaha aqabalaha oo maaratay calaashay isidku culayska ku ah in dawladdu ay ka garabsiiso bal aysan calaashan ku birmiyaareen cidii maaratay dib ka shaqeysa wallahi aad u mahadsan tahay aan loo farintii ugu dambeysay waxa weeye Soomaaliya shidaal ayaa loo qoday hadii la idmo marka dalka waa loo soo tahriibi doonaa meelo badan dad badan oo wadamada ana waan shaqo u raasi jiray shaqo noo soo raasi doona Soomaaliya waa guuleysatay insha Allah garbaha la qabsado waan madanta adbu maxsan yahay kaasi waxa uu ahaa siyaasi doob yare oo uu rabeeyay barnaamijkeena xog wareysi radio kulmiye saahib aabaha kula hadlaya wiilkaygiiow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese anadii kugu daree waa isbitaalka kaliya ee ku guuleystay shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega